السلام عليكم، كسولو ساعتيس مقعي اسمي و ان شاء الله وحارب هل فرتين كلمه انت ان عنده او فرتين تاسنا ايه فضلا فضلا انتوينك او فروتا ايه يا قدارت اه او فريش ايه اكو دادالنو مركا رم الجيرك انو نظيف نقضو او وحيالا نقلعو فروتا بدن مركا باهي قبطو فرتوين بدن قدار بدن اعنو او فريش ايه haddana hadii ilaahay ku sahlaayo oo dabiici ay tahay fadlan aan ku dadaalno wixii dabiici ah sababtoo ah wixii oo kiimiko la jirkeena ma u fiicno suntaas ma noo fiicno fadlan aan ku dadaalno aan ku dadaalno furta badan qudaar badan biyo badan hana lagu dadaalo furtada in aysan ceyriin ahayn cuntada ceyriinka ee jirkeena ma jijibin karo aan ku dadaalno please please aan ku dadaalno maxay tahay furta badan ceyriinka inaysan ahayn qudaarta cagaaran aad ugu dadaalno qudaar cagaaran markaa cunno maqaarkeenana u fiicnaanaya wax kastana dhexdeedana nadiif ay noqonay biyahana aan badsanno insha allah tacaala kana biyo badan insha allah haddaan ugu cusubtaa subscribe subaada faamil ka tirsantaan satamisabsi asalaamu calaykum.